markaan qodobka ugu dambeeya waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinta faa'iido noocee ah ayuu u leeyahay qofka inuu isticmaalo biraha jirka lagu dhiso ama jiimka hadba qof sida uu yaqaano waxa warbixintan uu ku galay wariyaheena Muqtar Cabdi Aadan waa wax ku cusub sanadahan dambe Soomaaliya qalabkan jirdhiska ah ama dadka siday u yaqaanaan jiimka waa qalab cusub xilliyadii hore badi dadku waxay aad u sameen jireen aalmintada iyaga oo jirkooda ka soo saara dhididka isna qabsada jirka qaybihiisa kala duwan si ay u helaan jir qurxoon waa tiro dhalinyaro ah oo u istaagtay in ay dhisaan jirka dhalinta si uu u yeesho itaal lamaystiran kaliya kuma koobna ragga waxaa ku lamaanaysan dumarka oo iyagu ku dhooda dhisa jirkooda dhalintu aad bay u daneeyaan jiimka ama jirdhiska muxuu faa'iido ah uu u leeyahay caafimaad ahaan maxaase looga baahan yahay qofka sameeya jirdhiska waa qaar ka mid a su'aalaha aan weydiiyey cabdiweli axmed barre oo ah macalin ka shaqeeya jiimka caafimaad ahaan jiimka wuu wanaagsan yahay waayo wuxuu ka duwan yahay qofka aalmiiteeyo waa waxa ka baxaya jirkiisa wasaqdii iyo dhididkii aa ka baxaayo wuu ka fiican yahay qofka guriga fadhiya mar walba uu ka fiican yahay mar walba xilli walba jiimka u imaanayaa jirkiisa wuu treingareynayaa murqihiisa way dhaqaaqayaan isbeddelaa ku imaanayo iyo caafimaad wanaagsan way jiraan dadnaan isbedelin oo macnaa cunto xumo ahayso dhayidka qofka bini aadanka markuu jiimka galaayo waa inuu dhayidkiisa iyo cuntadiisa waxyaabaha qaar oo iska saxaa macnaa soo jirkiisa oo isku bedelo oo feedback fiican oo ciyo u arko macnaa marka maxaa looga baahan yahay qofka jiimka sameynaya inuu sameeyo maxaase kareebton walaahi qofka jiimka sameynayo ama treingareynaya jirkiisa inuu horumariyo rabo waxyaabo badan uu u baahan yahay jirkiisa cunooyin qaar uu u baahan yahay maahan jiimka inaa amaatid oo cuntada aa rabti aa iska cuntid waayo waxaa raadinaysaa geynaa raadinaysaa iyo jir qurxan waa inaa ka fikirtaa cuntooyinka aa cunayso waxyaabo brotein inaa raasatid waa muhiim micnaa jirkaagu soo u horumaro dhankiisa maxamed cabdulqaadir xasan aasaasaha xarunta somali fitness center oo in ka badan 2 sano ku guda jiray jiimka ayaan weydiiyey cuntada looga baahan yahay in ay qaataan dadka jirkooda dhisa iyo waxyaabaha ka reebtoon marka ugu horeyso waxaa jiro nidaam qofka marka weyd loosuu sameynayo waxaa jiro diet plan diet plankaasi waxa waaye habkii wax u cuni lahaa sababtoo ah qofkani markuu rabo inuu jirkiisa uu hagaajiyo oo yareeyo miisaankii u rido waxaa jiro diet plan oo loo qoro oo macalinkii uu u qorayo macalinkii uu u qori lahaa waa u diyaar diet plan ayuu ka saxayaa raashinkii uu cuni lahaa waa qadadii iyo quraacdii iyo cashadii weydiginkana waxaa loogu talagalay ayagana diet plan waa qaabku wax u cuni lahaa iyo nidaamkii iyo jirkiisa waxa uu dhisi lahaa ayaa loo qorayaa labada sidaas ayaan ugu talagalay Muqtar Cabdi Aadan Television KSBC Muqdisho